بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: كشرك وقتل النفس إلا بحقها، وأكل الربا والسحر مع قذف نهدي، وأكلك أموال اليتامى بباطل، توليك يوم الزحف عن حرب جحدي. وحين كنت حجرني كتاب خيجي أها منظومة الكبائر للإمام الحجاوي رحمه الله، حين كسوا بحني كبيرة ذا وحلي راهضة تعريفتي ذا هي أقسام تذا أين كسب بحنا قيبها إلى ذهاي هي تعريف تذا كسب بحنا ولي كبائر كنوم أونم بلابين هل كان أي كبير ذك بلابين مصنف كحولية رحمه الله: كشرك وقتل النفس إلا بحقها، وأكل الربا والسحر مع قذف نهدي. كبير ذاس كشرك يوحي لمد أهوي مثل الشرك، شركي أو كلا أي كبائر كاس كبيرة كمدتها، وقتل النفس نفتي أول الدلو إلا بحقها، حق ذي الود لموية أينا حق در النفل الود لاهي، والذنب كبائر كواوين أي كمتها إيه، وأكل الربا ربض عنيتان كي ذل عنه، إيه والسحر ذنبك كبير ذا وحكم ذا السحر كيبا كمدا الرماها صوب مع قذف نهدي، قذف كي دمر كلا قذفه والزنا لغو قذفاه لجر كي ذا أيتها. هل كاس أيو مصنف كبلا بيت كان مصنف كحكوش شيئي شن كبيرو كشيء كبائرك يعني ووين ذنوبك كبيرة ذا التوبة ذا أباهن شن كمد أيو بيت كشيء وحوف الرأي الشرك بالله إلهي خلق جيس اللو ذاجيو وحوف حق قتل النفس نفء حق درل ود الله وأكل الربا متكسد حاد والربا ذا الله عنه كان أفراد وأسحر سحر كأيام متك أفراد متك شنادنا وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات قبلها مسلمات كأول قذفه والزنا لقطوره شن تاس أيو مسنفكم إيش قشيعي مسنفك حوير كشر كبو يري وحو كاف تاس قليه إنه سن استيعاب إنه كتصي كبائر كوربان إنه سميشن كسا أرورنين لكن قيب كمدة مثل الشرك أو كلاو إرساس وكلاو إيه مركا كالشرك انتان قيب تيوه رأيه كعطفان تهيويا كبائر كامركا لقاهد ليه هل كاسي كحرامته مركا شرك يعني وحو كمدة هاي كبائر كواوين وكمدة ولذلك كبيرة ذا حتى كبائر كليرة هذا ترى ذي ذا الاسم موافق طبت اللي فعال اترى بضان تاعي شيخان ايا كمد الامام الحجاوي وحن او قتري لبية الضباط كبيرة ايو كتاب كسان نوانذو مديسان او كشاكي الامام الذهبي كتاب كسان الكبائر ليرة هذا بلات الضباط كبيرة شاكا كان هذا لبات لير واللبات كدري تضباطا بكشاكا كبائر شيخ لي راهده ابن حجر الهيتمي ومن علماء الشافعية كمدها يسونا كبائر كمركو ترين يا آدب أتريا أفر بقول لحنا يتضبك كبير أيو جارسيا سلا درتيد حد كيد وحق أن معها كبائر كويا لكن تعريفتي أن صامر نيبا نغفلا وأهيد وحي حد واجبية أدونك بكبير الليرة أما وعيد آخر كل ميو
وعيد كاسو اه ان نار لو غوديه قفك الى عذاب انه ليهي ان لعنه لو غوديه ملعون انه يهي ان حديثه الله لغا فغيه قفكاس او يعني او يهي ايو غضب يعرى الهي انه ما رتي ليهي ايو نفي الايمان ايمان بمله الا يرهد تعريف تاسه marka wax alla wixii kulansado ayaa kabiira la oranaya مصنف وحكم بالله كبائرك شرك وحكم بالله محايا لي شرك جوحا لله هو أكبر ذنب وإلهي لججل سبحانه وتعالى ذنبك هو إنك بدن ورب لججله وشرك وياه شرك جان مصنف كأكهر لينا شرك أصغر كأمائه والشرك الأكبر شرك جوين وين أو قف كساحب كيساء دينك كجبحيه سلام النمضة أو كجبحيه حضو كل انتنا مخلط في النار أو النقاية نار تبي اللجوء وارية أو النقاية شرك جاسمك وام معي وحوي أن يجعل لله نداء قفك إنه الله وحلف في الأه مخلوق مخلوق يسي أحد لفي الأه الله مذا أو كر إنه رب أيام أو مركا يدعوه كما يدعو الله تعالى إلهي أو بري يعني مخلوقي أو بريه سلو الله بريه أو كله إنه مخلوق أو بريه أو كله إنه مخلوق عابده سلو الله لو عابده أو كله إنه مخلوق يعني كعب صده عبسي أو مع التعظيم أي كجرته وينين أي كجرته سلو الله عبسي ليس التعظيم كأي كجرته أو كله وينين رجع أو كله أو مخلوق رجيه سيدي الله لو رجيناي انو الله سيدي لو جعل او جعل هذا مخلوق جعلك الله او كلا كلام ديغو عبادته شيء كمن اه او اد واسعه هو حدي او عيد كلا وليخيو او ربي او كليخيو وحال لي قفكاس هو مشرك وي شرك بو غلي با لي مخلوق هسي اما جمادات هالنظر والرحله العابده اكته حدقها لعابودا مكحامبا لعابودا أما بني آدم هالنقضة أنبياء لعابودا يرسل با لعابودا يعني وحا لعابودا ضد صالحين أهبا لعابودا جنبا لعابودا يوحي لميد أخوة لم أيها كسوة قليل مركا شركي قاس ومد كأوسا إلهي مرنع فينين شركي قاس إنه شركي وين يهي الله نوشه في سورة اللقمان إن الشرك لظلم عظيم إله إليه شرك هو ظلم وين ذنب إله لقد قال لك نبوه وأشرك بالله الله خلق يسأل لو ذاجيه وحو ربي لقوني ذا النقضي مخلوق إن وحلق سيه كاوى شرك قاسه شرك قاس الله ما عفيه هذا يقفك أو كل انتو سيقون كتبك يعني الله عفي ماي أينا وحاط الصيص إن الله لا يغفره أن يشرك به الله مرنا مطلع فإن أسأل مخلوق سلو ذاجي شرك نوع عاسه ومتك قفك ساحب كيسا نار نقليه جنة إلهينا لقاق حرمه سيدا الله أوليه في سورة المائدة إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار هل كاسو ليه مأوي لي سوى النار جنب إلهي إنه الله جحر دماغه. مركز ذنب جاء إنه كبير يهي. القرآن كان وونا تصي سيد آياتها نسوي شيء جني. حديث النبي كان وينا تصي ساعة عليه الصلاة والسلام. حديث الإمام البخاري إمام مسلم حديث أبي بكر. ورسول كيري. ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ورما إذن تصا ما إذن ورما ما إذن شيء جا. ذنوب تكيد هو إني كبدان ما إذن شيء جا. كاسه اللي قلنا بلا يا رسول الله ونبي كرب الله الإشراك بالله إلهي خلقه للو ذاجه سوى مجيد وحالما إذا حديث أبو هريرة وأسجن بخاري مسلم بإسوه صارين ونبي ومركو الثيرين أيها أولي اجتنبوا سبع الموبقات تضبط الساحب كيده على أكتاه كفه هذا مركو أولي وحي لهذين محيهم يا رسول الله وما هن صحابة مويدين تضبط قفك ساحب كيدها لا تاهي وقوين وكاسو الحكم بالله الشرك بالله إلهي خلقي قال له ذاجي
marka shirkiga waxa weeye wax alla wixii alla oo khalqigiisa kala gooni noqday haday cibaadad tahay haday sujuud tahay haday bariya tahay haday ay nadar tahay haday dhabh tahay haday istighaafa iyo gargaar weydiin tahay haday isticaano tahay iyo kaalmo weydiin haday isticaado tahay oo magan gal ay tahay wuxuu rabbi lahaa in makhluuqa wax laga siiyo ka ayaa shirkiga la yiraahdaa weeyaan marka sheekhu shirkigu ka bilaabay dhunuubtaasi ka shirkin ayaa yacni la mid ahuunay sida shirkiga oo kale kan labaad wuxuu ka dhigay waqatli nafs wuxuu ku xijiyey waqatli nafsi ilaa bixaqiha nafta dilindeeda la dilo ilaa xaqeeda in lagu dilo mooye in naf la dilo xaqeeda in lagu dilo mooye naftaasi waa tee nafta muslimadda ahee mu'minada u horeyso qof mu'min ah dilkiisa muslima la dilo waa dambi kabiiro weyn wey waxaa ku xigo nufuusta kale yacni ninka dimmiga ah naftiisa oo ahlu dimaha muslimiinta ku dhex jiraan ama mucaahadka ahee ballan la siiyo ama musta'manka ahee gaal isagoo alla amni geliyey kuwaasoo kalena in lagu xadgudbo oo la dilaayey way soo gelaysaa xadiidkaasi wuu soo gelayaa weeye waqatli nafs axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana ka mid ah iyo nusuusta qur'aanka ay tusaysa weeyaan waqatli nafsi nafti oo la dilo nafta oo la dilaahi saddex qaybood baa lagu dilaa in kas loo dilo oo camdi la yidhaahdo in la yidhaahdo shubhul camdi wax la yidhaahdo kas wax u eg ulakac wax u eg in lagu dilo iyo khata in lagu dilo saddexdaa unbuu mid noqotaa labada hore haddii camdi lagu dilaahi waa dembi weynoo kabiiro ah maxaa yeelay naf muslimadaad u qasaday inaad disho wuxuuna noqonayaa yacni shay wax dilo sida badan inaad ku disho qofkii torrii baa ku dishay seef baa ku dishay xabad baa ku dishay wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa camdiga aad ula qasado sidaa u dishay taa waa mid weyn shuful camdiga waxaa la yidhaahdaa qofkaan inaad dishaba u qasaday laakiin waxaan waxba dili karin oo aan nafta ka gooyni karin ayaad ku la aaday sida matalan ul baa ku dhufatay ul yar baa ku dhufatay oo ana markaas aanan dilaynin ba u dhintay qasad baa jira ninka inaad disha aad u qasaday isaguna waa dembi kabiira ah amaa qatliga khata'a la yidhaahdo isagu dembi kabiira ma aha maxaa yeelay qofkaan mar u qasdin waxay ku mitaaleen culummada adoo meel iska shiish baranaayo wax tooganay oo wax jooga aan la arag baa qof bani aadan iska soo maray markaasaa wiiftada iskaga dhacday adoona meel aanan makhluuq joogin ayaad iskaga toog baranaysay markaasoo qof ku dhacay uma aadan qasdin kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa yacni qatli oo khata aha la yidhaahdaa marka kaa kabiirada ma aha laakiin labada kale waa dunuub kabiira ah dembiga inuu dembi kabiiro yahayna qatliga qulakaca ah ee camdiga iyo shuful camdigana allah qur'aanku noogu sheegay wuxuu rabbi leeyahay waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waghadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima yacni inuu dembi kabiiro yahay waxaa tusaya tacriifteennii aan soo qeexnay ayaa intaba ku jirtaa waxaa loogu goodiyey jahannamo waxaa loogu goodiyey inuu ku waarayo waxaa loogu goodiyey inuu alla u caroonayo waxaa loogu goodiyey in uu lacnad leeyahay iyo cadaab weyn uu leeyahay baa loogu goodiyey marka taaba tusaysa inay dembi kabiiraa tahay ayay tusanaysaa weyaan axaadiista nebigana aad bay u tiro badan tahay waxaa ka mida nebiga uu noo sheegay qiyaamo marka la tago waxa ugu horeeyo oo qofka la weydiiyaa dadka lagu kala xukminayo dhiiggii adduunka ay soo galeen in uu yahay yacni xadiidkaas xadiid ibnu mascuud wey bukhaari muslimna way soo saareen saxiixankooda ku yaallaa wuxuu rasuulku yidhi awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa waxa ugu horeeyo oo dadka lagu kala xukumaa maalinta qiyaamaha dhiigga ayaa ugu horeeyo addimaa dhiiggii lasoo kala galay qofba qofkuu dilay ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala uga qisaasaa weeyaan marka arrintaasi waxa weeyaan
qatliga waa mid labaad oo musannifka noo sheegay baytka noogu sheegay weeyaan qatlu nafsi bighayri haqqin alayha halka waxaa laga soo reebaa xaq haduu ku qoomo qofki mesela waxba soo dishay qofa wax dilay waa loo dilaa qisaas sharciyada ogol waa xaq waay midan ee ma aha bighayri xaq ma aha waa loo qisaasayaa uu soo zinaystay isagoo nikax soo maray waa la dilayaa isagana waa qatli oo xaq ah weeyaan diinku ka baxay oo murtad buu noqday asna waa loo qisaa waa la dilayaa ridda loo dilayaa weeyaan waxaa yeelay iyadana waxaa tusayo xadiidkii imaam al-bukhari imaam muslim ay labadaba soo wariyeen nabigeenana uu leeyahay laa yaxillu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anni rasuulullah ilaa biixda thalaathin qof xalaal uma aha muslim ah oo shahaadateynka qirayo dil qof muslima ou dilo ilaa saddex arrimood unbay ugu bannaan tahay xaqa uu ku noqona lagu dili karaa weeye oo qofka muslimka dhiiggiis ku bannaanaan karaa atayibu zaani qof nikax soo maray oo sinaystay wannafsu binnafsi qof qof dilay oo loo qisaasay wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca qof diintiisii ka baxay oo jamaacatu lmuslimiin faaruqay oo murtad noqday saddexdaas unbaa xaq lagu dilayaa weeye kan saddexaada musanifku meesha ku sheegay waa aklu riba aklu riba ribada cunitaankeeda la cuno ribada waad garanaysaa laba nooc baa laba qaybood bay u qaybsantaa riba la yidhaha riba alfadli iyo riba nasi'a labadaas oo loo kala qaada riba alfadli waxa weeye laba shay oo isku jinsi ah oo aad la kala gadayo in mid yacni maaragtay la badiyo oo dheeri la qaato ayaa la yidhahda laba lacag shilin baa isku gadaysaa isku mid ah markaasaa leedahay tobankan shilin waxaad iga siisaa kow iyo toban ama laba iyo toban shilin baan kaaga gadanaya taa ribal fadli baa la yidhahda wixii doonto ha noqoto ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo ama timir ha noqdo ama kayr wuxuu doono ha noqdee laba shayo isku jinsi oho la kala fadilo ayaa la yidhaahdaa ribal fadli baa la yidhahda waana midday jaahiliga isticmaali jireen ribada kale waxaa leh riba nasiica waa midda laga waayo ataqaabud fi lmajlis waxa la yidhahda hoo iyo isii haa aw haa adii xadiiska tilmaamaysay yadan biyadin isii iyo hoo lagu kala qaato taasaa ribada la yidhahda riba nasiica la yidhaahdaa waa in labada shay oo la kala gadanayo yacni ow dhacaa qabuul iyo iijaab uu dhaco isii iyo hoo lagu kala qaato weeyaan markay arrintu sidaa tahay haddii dib loo dhigo waxay noqonaysaa yacni riba nasiica bay noqoni weyaan noocay tahayba waxay ka mid tahay dunuubta kabiirada ah oo qur-aanka iyo sunnaduba ay tilmaameen kabiirinimadooda ay tilmaameen bal yacni maaragtay ay qofku sabab ugu noqonayso hadduu ribada isticmaalo taqwada ilaahay in loo diido inay sabab ugu noqoto naarta inuu galo qofka aanan ka teginee daa'imana oo arrintaasi u qasdaahi la yimaado inuu qof u bareeran yahay allah iyo rasuulkiisa la dagaalankooda inuu mid u bareeran yahay waxaa tusayo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin haddaadan ribadii ka tegin taqwada ilaahay ma haysid soo maa taqwo lagaa heli maayo dagaalkana fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allahi warasuuli wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun ayaa ka mid ah waa xarbi ilaahay uu kula dagaalamayo subxaana wa tacaala marka ribada noocay tahayba waa muxaram weeye ama riba alfadli ha noqoto ama riba nasiica ha noqoto waana dembi kabiiro ah weeyaan waxa weeye axaadiista nabigeena xadiidkii ibnu mascuud xadiidkii oo waxaan soo marnay maxaa la yidhaahdaa abu hurayra oo bukhaari iyo muslim ba ay soo saareen nebiga markuu yidhi ijtanibu sabca almuubiqaati waxaa ka mid ah aklu riba ribada oo la cuno ayaa ka mid ahayd weeyaan marka ribada dadka isticmaalo ama ha xeelaysto ama yuusan xeelaysanine waxa weeye nabigeenna waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu muslim fii saxiixi ku sugnay xadiid ibnu mascuud waxa weeye wuxuu leeyahay lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila riba wa munkilahu qofka ribada cuno iyo kan siiyo oo cun siiyo labadaba waa uu lacnaday wa shaahidahu wa kaatibah yacni midka shaahidka ka noqdo markhaatiga ka noqdo iyo kan qoraaga ahe u kala qorayo waxoo sekretariga ah kulli waxaasoo dhan
ribadi ay waxay soo galeen lacnadii ay soo wada galayaan weeyaan midka afraad waxa weeye oo musannadku meesha ku sheegay waa sixru sixirka waa dadkiin xagga luqada waxa lagu yiraahdaa ma latufa wa khafiya sababu waxa shay qarsoon sababtiisana al arki karno qarayr ayaa la yiraahdaa weeyaan sixirku aslan waa dambi kabiiraa waana shay muxarram min kabaa'ir ad-dunuub ayuu ka mid yahay barashadiisu waa xaaraam in dadka la barana waa xaaraam yacni in dadka la barana waa muxarram weeyaan marka waxaana tusayo bal nusuusta inuu kufri yahay ku tilmaamtaa sida qur'aanka oo kale wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki sulaymaan wamaa kafara sulaymaan walaakina shayaatiina kafaru maxay ku gaaloobeen yucallimuuna annaasa sixra shayaadiintii baa gaalooday maxay ku kufriyeen dadka ayay sixirka baraan dadkay sixirka barayaan wey marka sixirku waa dembi weyn oo kabiiro ah wey sixirka marka laba qaybood buu noqdaa laba qayboodaa loo kala qaadaa qayb shayaatiin iyo jinni iyo balaayo la adeegsado qayb dawooyin laisku dardaro iyo foox la shida iyo balaayadaa ku yimaadana balaayo la shishido iyo wax lamidana waa ku yimaadaa midka marka shayaadiinta iyo waxa la midka ah loo adeegsado waa midka kufriga ahe shirkiga ah weeyaan kan laakiin geedageedaha iyo waxa la sameeyey iyo daawooyin laisku dardaro iyo yacni qaac la shida iyo waxa la midka ihi isagu waxa weeye kufri iyo gaalnimo ma gaarsiisna kaabaa kufrinimada ah laakiin mid kastaba waa dembi weyn oo kabiiro ah wey qofka saaxirka xukunkiisu waa maxay ma la dilayaan magaal baa muxuu noqonayaa culammadu waxay leeyihiin saaxirka waxa weeye waa ku kufrinayaa middii hadduu yahay kii shayaadiinta haddii uu yahay shaydaan hadduu yahay waa kaafir hadduu wax sixrana waa la dilayaa bay leeyihiin waxaa loo dilayaa kufri yaa kufrinimaa loo dilayaa weeye hadduu tad yahay maaragtay sixirka aanan shayaadiinta ahayna geedageedaha iyo waxa la midka uu yahayna waa la dilayaa bay leeyihiin cusyaankiisa uu la yimid baa loo dilayaa waa madhabka culammada in badan oo ka mida ay qabaan sida maalan xanaafta iyo maalikiyada iyo bacd alxanaabila ay qabaan ama imaamu shaafici iyo maaragtay a'imada shawaaficda ah waxay leeyihiin maya sixirka saaxirka aslan looma dilo sixiruu la yimid darteed loo dili maayo ilaa inuu xaddulkufri gaaro maahan hadduu xaddulkufri gaaro waa la dilayaa ama uu qof qof ku dilo sixirka qof buu sixray sixirkii buu u dhintay asna qisaasaa loo dilayaa bay leeyihiin marka saaxirkaas yacni waxaa loo dilayaa qisaas iyo kufri labadaasaa loo dilay hadduusan waxna ku dilin ama uusan xaddulkufri gaarin lama dilaya bay leeyihiin qowlkaas aanaad moodaa inuu raajix yahay ayaad moodaa weeyaan toobakeen ma la leeyahay mise lama dhahayo culammada qaar waxay leeyihin laa yusataabu canhu maba laga toob lama dalbayo ka toobakeen la dhihi maayo horaa laga dilayaa bay leeyihin laakiin sida raajixa waxa weeye in toobada la dalbo oo la yidhaahdo ilaahay ku toobakeen in la yidhaahdo weeyaan toobadaas qof walba ay u furan tahay maadaamaba shirki laga toobakeenayo hadduu shirki ka toobakeena laga aqbalayo sixirka hadduu ka toobakeenana waa laga aqbalayaa weeyaan qodobka shanaad oo musanifku meesha ku sheegay waa qadfu lmuxsanaati lmu'minaati lghaafilaat marka qadfu nuhadin buu yidhi nuhad waxaa la yidhaahdaa aslan waa jamcu naahid baa la yidhahdaa naahid iyo naahidatin ayaa lagu jamciyaa naahid iyo naahidatin ayaa lagu jamciyaa weeyaan marka yacni ibnu lathiir oo kale fii annihaaya fii gariib alxadiid markuu kaga waramayo wuxuu leeyahay nahada thadyu baa la yidhaahdaa waxaa weeye naaskiibaa soo baxay id irtafaca can sadri wasaara lahu xajmun markii gabadha naaska usoo baxo xoogaa soo kuusmo ayaa la yidhaahdaa nahda thadyu baa la leeyahay marka yacni waxa weye mac qadfi nuhadin buu yidhi gabdhaha la qadfo ayaa loo jeedaa laakiin qadafku gabdhaha keliya ku gooni ma ahe raggana in la qadfaa wuu soo gelayaa rag iyo dumar labadaba in la qadfo qadafkana maxaa loo jeedaa waa in zino lagu tuuro lila gabadhan waa zaaniyad ama ninkani waa zaani in la yidhaahdo waxay ka mid tahay qadafka oo xadka ilaahay uu ka ratibay ayay ka mid tahay
حيال الله مركو الدمر ككهر لي لقذفه وحولي والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة الشهداء فاجلدوهم 80 جلدة مركاس أولي بللي ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا مركات كعيسا لما أقبلوا ولي إنه فاسق ورب الشيغو يروا أولئك هم الفاسقون آياتك الإسلام في سورة النكجر تعالى وحولي إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات في لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم الدنيا أخربا إلهي لبغى بقول لعنة الحريص تسأل قف جي قبلها مسلمات كقف قد فويا مرك قبلها مسلمات كقول قد فزنا لقطورة أيضا وحكم تذنوب تكبيرا لها مرك شن تعبد أي مسلك ماش كل شيء جي هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أنت أنا كل منه فرقة فرقة عن حجة وهذه هاتينا بحفظ الله تعالى ورعايته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد مع تحيات إخوانكم في شبكة منهج أونلاين.